warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka Galmudug ayaa lagu shaaciyay in gabi ahaanba la soo afjaray khilaafkii ka dhex jiray hay'adaha Galmudug. Mahadnuure ayaa war arrinka ku aadan cadaado inooga soo diray. Warsaxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Haashi Cabdi Carabi ayaa waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan war ka soo baxay guddiga joogtada ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona wax lagu xumaaday ku tilmaamay hadal dhawaan ka soo yeeray madaxda dowlad goboleedyada dalka. Waxaana warsaxaafadeedka akhriyay wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Jaama Afrax. Waxaa warsaxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna sii hayaha madaxweynaha. Warsaxaafadeedka waxa uu qoran yahay sida tan: sida aad la wada socotaan, dowlad goboleedka Galmudug waxaa bilihii aynu ka soo gudubnay khilaaf u dhexeeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka, balse waxaa khilaafka la dhameeyey markii meesha laga saaray dadkii khilaafka waday sida madaxweynihii hore iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad ee baarlamaanka Galmudug oo iyagu xilalka laga qaaday 15-kii bishii 9-aad 2018 iyo 17-kii bishii 9-aad 2018. intaa wixii ka dambeeyey ma jirin wax khilaaf ah, balse Galmudug waxa ay dib ugu noqotay xarunteedii ku meel gaarka ahayd ee Cadaado, taasoo haddana si rasmi ah u wadata howlaheeda shaqo. Haddaba, kow, si loo dardargeliyo howlaha socda, waxaan u diyaar garownay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug maadaama mudanayaasha baarlamaanka ay xilki ka qaadeen madaxweynihii hore taariikhdu marka ay ahayd 15-kii bishii 9-aad 2018. Labo, madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxay si xoogan dadaallo ugu bixinayaan xalinta dhibaatooyinka ka jira deegaanada Galmudug sida isku dhacyada beelaha walaalaha ah. Saddex, dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ugu baaqayaa xubnaha madaxda dowlad goboleedyada dalka in ay joojiyaan faragelinta ay ku hayaan hay-adaha dastuuriga ah ee Galmudug, iyadoo ay tahay markii saddexaad oo ay si qaldan uga hadlaan xaaladda Galmudug. Afar, waxaan ka walaacsannahay in madaxda dowlad goboleedyada ay qayb lixaad leh ka qaadanayaan dib u dhaca Galmudug iyaga oo doonaya in ay iska indhatiraan rabitaanka shacabka. Shan,